وعنا ونعكسن دا وضيع البرامج كواحد كدا وندون تام ورر وين أيه كسو يرجع بالك تكرجة مجال ده لوجود ده لما يحل كاسي واحد كنا عي يورر كي وجود دمبي ده قال هذا صعنايا يا هذا الكحكسو بحي حفيز كرئيس الوزراء إثيوبيا إيوه عيبتي كل عضي أم حاردة قطبة أسيا قطبة كلا أو حيث لا يد برامج كل دعوة كسر دوادة وركاسي وفافا أنت أنا أوجد الجلين دجال كلا سكر ريقضي أو لغبا بأي كنا عم مجال هذا كلا تيبيان أنا مر كورفير إنه هذا الكبار سكو قرص كأه كسو يري حفيز كرئيس الوزراء إثيوبيا أنا فير إنه حفيز كرئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد وحاو كور بحي حالة دوتشي قدام بيا دجال كوقوي إثيوبيا وربحنت حفيز كرئيس الوزراء كسو بحدي وحال غش شقي إن قبشادي مقالة كدب قرشاها حيقا أويهي إن دنبيلياشي تيب بالأفلا صغب قبطو عدالة دا أيا الهركينا يا أيا لييري وحالة سوء علينا يا ندامكي يا كلا دنبينتي إن لقاضو دمانات دا مغادرين تا وحكا سوغاري دقالكو اي عاونات دا أباهن إيو ديب ادجين تا إن لو سمييو كوي قحي اي ودامادا درسك اه اقود با أياغو كعرر يا دقالكا حفيزك أيا شاقي إن اي كوحدة تي بيل اف بان شاقين او اي بان او شاقين عالم حفيزكو بان تا اي ليهين عالم كا اي تي بيل اف بان او شاقين وحا اي تهي waxa ay sheegeen TPLF inay haystaan ciidan si fiican u hubaysan ayna dagaalka sii wadi karaan ayaga oo ka dagaalami doona buuraha waxay sidoo kale sheegteen in ay dib u gurasho iyo taatiko dagaal oo ay si fiican u sameeyeen balse xafiiska ayaa beeniyay sheegashadaas waxa uuna bedelkeeda sheegay in TPLF si dab ah loo jabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa intaasi raaciyay in aysan jirin wax awood ah oo u haray kooxda TPLF waxayna sheegay inaysan awood damba ay ku dagaalamaan aysan haysan TPLF haddii ugu xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa warbixintaasi laga soo qoray waxa ay ba taagan yihiin oo xafiiska warbixinta ka soo baxday ay muujinaysa in TPLF guud ahaan la burburiyay oo awood damba oo u hartay aysan jirin sidoo kale ay ku daba jiraan dambiilayaashi TPLF sidaasna ay ku soo qabqaban doonaan hadaba hadalkani boor isku qariska u muuqda ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee lagu leeyahay wajiga ugu dambeeyay ayaa socda ee lagu soo qabqabanayo kooxda TPLF hadaba warkani weyn ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaa lagu qarinayaa xog ayaan in kaga hayaa inta aanan qaybaha kale ee barnaamijka u gudagelin saaxiibyal sidee ayuu ila muuqda hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee ku aadan ciidanka Tigreega ee gaaray 300 oo kun askari in ay soo gabagabeeyeen oo ay hadda u hartay oo kaliya inay soo qabqabtaan hoggaamiyasha kooxda Tigreega waxa ay sheegeen wajigi ugu dambeeyay inay qaadayaan hadaba hadalkaasi adiga sidee ayuu kuula muuqdaa qaybta commentiga nagu la wadaag aragtidaada markana aynu fiirino dagaaladii dhacay ciidanka federaalka Ethiopia qaybta 31 ayaa waxa ay dagaal culus oo jihada walba ah ku soo qaadeen ciidankii Tigreega ay ku sugnaa magaalada Kolotibian inta aanan natiijada dagaalkii iyo wixii ka dhaca halkaasii inta aanan u gudagelin saaxiibyal aanu markii hore horta isla ogaano magaaladani waa magaalo noocay ah halkay ku taala intii ay u jirtaa caasimadda Makkale iyo Aqsum iyo Abi Adi magaalada Abi Adi oo ay dhawaan qabsadeen ciidanka Tigreegu si guud marka magaaladan loo fiiriyo waa magaalo qadiimi ah Tigreegu waxa ay ku sheegeen in ay tahay magaaladii geesiyaasha inay tahay magaaladani aan magaaladani dhinac walba waxa ka xiga buuro oo buuraha ayaa ku hareereysan waa magaalo istiraatiiji ah xagga ciidanka oo muhiim u ah Tigreega waxa ayna u dhawdahay oo ay kaabiga ku haysa ama duleedkeedaba ku taala magaalada Abi Adi waxayna u jirtaa 8 kilometer iyo bar aan magaaladan Abi Adi oo ay u dhawdahay 8 kilometer iyo barka ay u jirto dhawaan waxa qabsaday ciidanka Tigreega laakiin waxa ka dambeeyay in lagu baabiiyay wixii dad iyo duunyo ku sugnaa magaaladaasi oo dhulka la simay Abi Adi diyaarada ayaa duqeyay oo wax walba ku jira sawiranta hore ayaa inkuu soo bandhignay iyo duqeymihii laga geystay iyo waliba xitaa dadkii ku sugnaa magaaladaasi markii ay ka firxadana ama ay ka carada in la duqeyo duurka xitaa lagu duqeyo oo lagu baabiiyay xasuuq baan ayaa ka dhacay magaaladaasi Abi Adi ama ciidankii Tigreega ku sugnaa ahaadaan iyo shacabki guud ahaan wixii ku jira dhan waa la wada duqeyay gurihii magaaladana dhulka ayaa la simay marka magaaladani kola waxa ay u dhawdahay Abi Adi waa Abi Adi waa magaalada ugu dhow oo duleedkeeda ayba ku taalaaba dhanka kale hadaynu ka fiirinana magaalada Aqsum oo ay dhawaan qabsadeen Tigreegu waxay u jirtaa magaaladan Kola iyo Aqsum waxay isku jiraan 119 kilometer iyo bar
دانك كلاو حا حسيد مدن أقسم يقال تولا أود حيسو اللي يرادو زفان إنه دوان قبصدين عيدان كالتكراغو دانك كلاها دانك تلمامان مقالة ديني كلا عاسمادة مامول كالتكراغ مقالة وحي أجرتا بقل يسدح كيلومتر مركز صاحب يال أجيتك آن كلاي هاي إنان شاقو مقالو ينك يودود هاي يا عاسمادة إنتي أجرتو يا مقالو ينك كلا ووينك أه oo ay kooxda markaas ku sugan magaaladaasi ay haystaan inaan cadeeyo sheego inta kilometir isku jiraan jihooyinkooda waxa dhan inaan inuu muujiyo inuu soo bandhigo waxa ujeedkan kale waxa ay tahay inaan isla fahanno horta marka guud magaaladani meesha ay ku taalo iyo muhiimadda ay u leedahay kooxda markaas qabsata ama haysata marka aynu hadda ugu dagaalno dagaalkii dhacay iyo xogta ku aadan aan tikreegu waxa ay sheegteen in ay dagaalkii dhacay ee magaaladaasi ka dhacay iyo duulaankii lagu soo qaaday ciidankii tigreega ee ku sugnaa magaalada Kola in ay baabiyeen oo boqolaal askari ay ka dileen isla markaasina firxadkoodii ay daba joogaan tigreegu waxay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in ay ilaa ay hadda firxadkoodii daba joogaan boqolaal askari ay ka dileen dhaawac fara badan uu jiro ay soo gaaray ciidankii qaybtii 31aad ee soo weerartay magaaladaasi wararka ku aadan in ciidankii Ethiopia ee weeraray magaaladaasi la jabshay boqolaal askarina laga dilay waxa qoraya warbaahinta tigreega dhanka kale waxa xusid mudan in uu san yareen dagaalka magaaladani ka dhacay adii labada dhinacba in la isku baabay dhinacii doonabaha laga adkaaday sheegashooyinkoodu xaqiiqad dhab ah maadaama aan loo heynin waxa xusid mudan in amxaaradu qudhoodu ay u dabaaldegeen in la qabtay hoggaamiyihii TPLF ama madaxweynihii Tigreega dagaalka magaaladani ka socday ayaa saxaafadda amxaaradu waxa ay baahiyeen oo ay warar been abuur ay ku aadan in hoggaamiyihii kooxdaasi lagu qabtay magaaladaasi ay baahiyeen baraha bulshadana ku baahiyeen shacabkoodiina isugu soo baxeen sida muuqaalkani in kaga muuqataba oo ay dabaaldegyo waaweyn u sameeyeen in la qabtay hoggaamiyihii ama madaxweynihii Tigreega dhanka kale saxaafadda madaxa bannaan ee aan u janjeerin ama dhinaca Tigreega ama dhinaca amxaarada ama dhinaca dawladda dhinacna aan raacsanayn waxa ay ku waramayaan wararka ku aadan wararkii been abuurka ahaa ee lagu faafiyay baraha bulshada oo amxaaradu ku faafiyeen oo ahaa in magaaladaasi lagu qabtay ciidankii dawladda ee weerar magaaladaas in ay qabteen oo gacanta ku dhigeen madaxweynihii Tigreega inay muujinayso in jab xoogan gaaray ciidankii dawladda si jabkaasi lagu qariyo in warkaasi weyn ay ku aadan madaxweynihii Tigreega in la qabtay in lagu qariyo Tigreegu waxa ay sheegayaan in ay iyagu magaaladii ku sugan yihiin ciidankii soo weerarana ay boqolaal ka dileen firxadkoodiina ay daba joogaan amxaaraduna warkaasi weyn oo horaba ka soo baxay in uu been ahaa ayay sheegeen ala kulli xaal wixii soo kordha waa in la soo socodii doona insha Allah hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopiana waxa uu u muuqdaa mid boor isku qaris ah ee ku aadan jab weyn ee gaaray ciidanka Ethiopia in lagu qarinayo hadalada noocaan ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidanku waxa ay sheegi jireen markii dhimashada faraha badan jirtay ee loo socday caasimadda Maqale